السلام عليكم ورحمة الله وبركاته walaalyaal waa salaamintiina meel kasta aad joogtaan waxaan maanta idin soo gudbinayaa xigmado xul ah oo saameyn badan ku leh nolol maalmeedkaaga wax badanna ku soo kordhin doonta noloshaada haddaba daawasho wacan cadaantu kama turjumayso quruxda madowgana kama turjumayo foolxumada sababtoo ah karfantu way caddahay waana wax laga cabsado kacbaduna way madowdahay wayna qurxoon tahay haddii ragnimadu tahay in sare loo qaado codka yacni in la qeeliyo eega ayaa noqon lahaa kan ugu ragsan haddii dumarnimaduna tahay isqaawin yacni qaawanaan daanyeerta ayaa noqon lahayd midda ugu dumarsan inta aadan alle ka baryin wax kaa maqan ku shukri wax aad hadda haysato waxaan baranay sida hawada loogu duulo sidii shimbiraha oo kale sidoo kale waxaan baranay inaan badda ku dabaalanno sidii kalluunka oo kale laakiin weli ma aanan baran sidii aan ugu noolaan lahayn dhulka anaga oo walaalo ah waxaan xidhnaa indhaheenna marka aan ooynayno marka aan riyoonayno marka aan wax rajaynayno iyo marka aan isdhunkanayno sababtoo ah waxyaabaha wanaagsan kuma aragna indhaha ee waxaan ka dareennaa qalbiga jacaylku waa awood aan lala babacdhigi karin awoodaha dunida waana sababta uu si fudud ugu beddelo dhaqanka qofka way adag tahay in la sharxo dareenka maxaa yeelay ma jirto awood sahlaysa in lagu ogaado muggiisa tayadiisa iyo falgalkiisa weligaa ha ku doodin waxaad og tahay qiimahooda iskabadaa in aad u dooddo wax aadan cilmi u lahayn ducayso una ducee dadka kale tani waa astaan sahlaysa gaaridda yoolkaaga fog ee aad ka leedahay nolosha ha ku fududaan wax walbo u fiirso ilaa xad kana feejignaaw in aad farageliso wax kaa madax bannaan qaladkaaga ogsoonow kuna qanac sababtoo ah ma jiro dunida qof aan cilad lahayn oo ceebka saliim ah qaado talooyinkii wixii kaa anfaca adiga oo quursan qof kale araartiisa bar naftaada mahadcelinta si aysan ugu abaaldhicin wanaagga loo taro ha ku kibrin nimcada alleh waxaa jira malaayiin aan haysan wax laguu hibeeyey u bareer dantaada oo hala baqin cabashadaada maxaa yeelay in badan baa fahmin aamusnaantaada